qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Sanaag, Hayland iyo Galbeedka gobolka Bari ayaa shir jiray ay kaga arkaan horumarka ilaalinta deegaanka, arrimaha dhaqanka iyo kaayatalinta dadka deegaanadaasi. Waxa uu maanta uga furmay magaalada Habarshiro ee gobolka Baran. Shirkan oo la magacbaxay samawada furitaankiisii waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin, cuqaal waxgarad, aqoonyahan qurbajoog iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Nabadoon Cabduqaadir Maxamed Qoobey, Siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore, qurbajoog dhallinyaro iyo xubno kale. ku soo dhawaada xafladda furitaanka shirka shirweynaha beelaha bahawadaag reer Saalax oo maanta ka furmaya degmada Habarshire ee gobolka Sanaag. Waxaa inooga furmay oo ka furmay oo haddeerida ku yeelaya waxa weeye shirkii bahawadaagi lahayd oo loo ballamay muddo dheerna la sugayay, haddeer ku furay cid ceerka ka imaanaysa iyo cid dhulka soo maraysa iyo cid kale oo danteeda shirkan loo qabtay ama loo qabanaya ma jiro. Waxaan furanay oo furanaynaa danaheenna weeye mid la joogo iyo mid mustaqbal. Shirka aniga alcabiyey, cid kaloo alcabisay ma jirto. Barkeyd baan soo maray, Xingaloor baan soo maray, Qoyan baan soo maray, Habarshiraan maray, Baran baan maray, Bidigalaan tegey in laysu yimaado oo wax laysweydiiyo oo la tashado ayaan intaa u marayay. Nabadgelyadeena ka wada hadalna waynu ogeen maalintii dhoweyta wixii ka dhacay deegaankeenna. Intaa sabab waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada afshirkeedii aqbulkeed Allah ina siiyo. Ilaahu waana sii jirtay nasi, ilaahu nasi, ilaahu midigta naga sii. Waxaan leenahay ha la qaato siday tahay inaa looga soo baxo. Ma jiro burburka iyo dhibta jirta iyo dawla la-aanta bahawadaag reer Saalax mooyaane waxay isugu soo hiroobaa kalgacayl iyo jacayl iyo nabadgelyo iyo isu imaatay. Ma jiro bahawadaag reer Saalax maayagu jirta adigusaudboyska dhaafaya angaraadka tilmaa geesigii sayidkiiyo soomaali gumaystayo intuu gaalka bireeyay ka geeraaray dushiisa burrurkiisu galaayo wayis maqaana gudaan. Shirweynahan samawada ee maanta ka furmay deegaanka Habarshiro ee gobolka Baran ayaa waxaa la filayaa inuu socon doono in ka badan 2 toddobaad. Cabdiraxmaan Axmed Elisar.